كوحي سوكوشرا أبوانو أو كاسودا عاصمة هرجيسة Somaliland أو مدوين كودن بي غوبل كاسانا كوشوغي هولها نبضاين تا يا سيدي أيولها للا هايانا بلاها أولاد صنغون أو تاي كودح مرتاي ديغان كاريف وين أيا سوغاري مجالادا إيري غابو وحين الله كل من مدح دغامات كا وغاشا يوح غالت كا غوبل كاسانا يغو هالكا سينا كالا هادلي مهي مدى أيلا دا هاي نبضو وحنا أغورين با كولان كاسي فوري براسابكا غوبل كاسناك محمد أحمد عالين تيم برو وفتقاسو عنانين عنانين باين ونوص عنانين دات كيبال وحبين مغلي وايه غير عير قابو يرهير سناكو دمية والبطات كان وحوصو شاقنا لين ونوص عدا وحايو سعودان هرتوني حوك هلان نبيت قليل دخلان ايو وحن صون غنقون ايو بلايدين ميشاكي تكتا ايو حوك هلان waxay noo wadaan inay balsuugay noogu sheegan dhibaatooyinka haysto waabaanintii dalka balenaga waxa la noo sheego sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah abwaanintii halkaasii marayay waxana ay madax dhaqameedkii ay la kulmeen kula dardaarmeen muhiimada ay nabad u leedahay iyo in la wada ilaashado iyadoo lagu jiro bil rabadaan waxaanu magaalooyinkan duuganeen iyo guryahan u deganeen u fadhi karweyn on uga nimid waa dhiga ka daadanaya ciil afweyn iyo dadkiina halkaas ku maranaya taasan u fadhi karweyne oo aanu u nimid ciidnimay soo direen dawladnimay soo direen damiirkaygaana soo diray anaga kharashkayga iska soo bixinay halkan markaan nimid anaga kharashkayga ku degnay hoteladeeda iska debarnay anaga is soo xilqaanay waxaanu sunida arxan noqda oo dadkiina tusa in la dareen tihiin oo la damqanaysaano xabada ceel afweyn ka dhacaysa adigoo argaysiye burciye boorma joogaad ka siixan weydeen ayna ragante dadka wareystaan garab kasta dhageystaan cidii doorkeeda gabtay halka ka baxday ama dawladaha haato ama shicibaha haato ama reeraha haato oo ama culimaha haato ama siyaasiina haato ku guubaamin karta inay doorkooda qaataan geesta kale waxa iyaguna dhankooda qiray muhiimada nabad u leedahay madax dhaqameedkii iyo wax garadkii halkaasii ka soo qayb galay geesta kale waxay abwaanadani markii uu kulankaasi soo dhamaaday shir jaraa'id si wada jir ugu qabteen hotel cadami ee magaalada ceeri gaabo iyagoo baaqna u diray beelaha colaadu ku dhaxmartay deegaanka ceel afweyn ee gobolka sanaag waxayna sheegeen ujeedada socdaalkoodu inuu yahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen nabadda ceel afweyn kaad waayay joogto marbaad weysajaysaa waqaa weerar joogi qabiil weysu warataa weelkiisa kii dilay hadduu naab la waalaysto weerasa hujumiye dhul waaweydaba cunee waxa lagu warmayaa halkuu dhigay walaalkii filkin hayso weeqina rag ba wacdidin yil haddii arrin dhammaan weydo waxa la yidhaahmo waxba ka dhiman ama waxba ku dheer mudooyinkii ugu dambeysay waxaa maqlaseen shaqaaqo ku saabsan ceel afweyn oo ay istilayaan laba beelood oo walaal ah arrintaasi saameyn bay guud ahaan jamhuuriyadda ku yeelatay dareenkaygay ku yeelatay waxay ku yeelatay damiirkayga waa takaliftay ee keentay inaanu halkan nimaadno annagoo is soo xilqaanay waxaan doonanaa in intii ilaahay nagu asturo karo nagu asturo oo ilaahay baan ku weydiisanaynaa in arrin amuurta halkan aanu joogno noo fudaydiyo waxaanu istusnay inanka ceel afweyn iyo inanka fadhigaab iyo inanka sii gacsi joogay bilaa iskuulkii iyo qoriga isku dilaya inta ay colaadaasi jirto inaan hargeysana kubid lagu ciyaaraynin inan aanu iskuul dhiganayn booramana aanay waxba ka suurooynin oo jidh qula dalku yahay waan meeshan waa la hagraday sida loo hagraday iyo qaabka loo hagradayna dib baanu ka sheegi doonaa laakiin waa wax bulshada reer Soomaaliland oo dhan hadday culimo tahay iyo hadday ganacsato tahay ya haday wax garad tahay ya haday dowlad tahayba midna aanu doorkiisi ka ciyaarin waxaan insha Allah maalmo u joogi doonaa ama muddo aanu u joogi doonaa in aanu karaankayaga ka qaadano isu soo dhaweynta dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee uu shaydaanku ka faa'iideystay waxaanu guud ahaan ugu baaqaynaa ummada reer Soomaaliland in ninkii fadhiyana uu kaco kii taageerna uu ka dhaqaaqo mushkiladda halka ka bilaabantay waa mid guud ahaanteen saameyn weyn ama inoo saameynaysa igarow maxay ceyn dadka gobolka dadka gobolkan jooga iyo magaalada aan ugu nimo dad jecel nabada waa dad jecel oo raba in arintan ay soo afgoodo si fiican baa inoo soo dhaweeyeen maamul ahaan uqaal ahaan shacab ahaan Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceergaabo